allah oo odhanayaa waxaa dadka uga sheekaysaa in wakti ay dhalinyaradaasu inhum fidyat wakiilaaqo inhum fidyatun aamaruu birabbihim wazidnaahum iimaana. Fidya waa dumuucul qilla la dhahaa, waa maa duulan cashar toban way ka yar baa fiyoola dhahaa, oo dadka markii la leeyahay fidyatun waxa weeyaan ayar ba ayaba laga wada majmuucatu min ashabaab oo ilaahay diintiisa isu kaarmaystay. Idan marka ay goolka galeen allah oranaya, marka ay goolka galeen dhalinyaradaasu oo ay galeen maxay yidhaahdeen rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay bay barayeen, waxay yidhahdeen allow rabbiyow waxaad na siisaa agtaada naga siisaa naxariis, waxaad noo diyaarisaa amarkanaga oo ka yeeshaa rashada mid haloo ah. ilaah wada ilaali, ilaahay bay weydiisteen. Halkaana waxyaala laga qaadan doona gadaal baynu ku sheegaynaa. Haulaai shabaab waxay ka arareen oo awalba qisada keenta nin gaar ah, ninkaa magacyadiisa magaca ugu dhowaa la sheega waxaa la yidhahda dibnaa yuus. Marka ninkaa isagaa nin boqol oo jaahilaa buu ahaa, qof kastoo allah rumeeyey wuu ciqaabi jiray wuuna dili jiray. Dhalinyaradu markii dambe way fiiriyeen, isku qoys maynan ahayn oo dhow meelay isaga yimaadeen. Hadday meelaha isaga yimaadeen way tashadeen, waxay warqoonkeenna waan aragnaa haulaai wamaa ittakhaduu min duuni illah aaliha, ilaahyay samaysteen warla anfa'ayana ma aha. Walimaya maxaa yeelaa haddaynu daahirsanana waa layna dili diinteenna, haddaynu maxaa aynu la joognana hadda gaalnimo kuma geli karo oo waxa weye anfa'ayna kuma geli karo, maxaan samaynaa? wallahi aynu samayna ilaahayna aynu barino halkaan aynu iska jaaysano iska tagno. Hadday tageen ilaahay wuxuu waafajiyey good afka kahaya inay tageen. Goolkaa markay galeen ee meesha ay tageen, hurday dheeray ayaa alle wallaruka calaa adaanihim ilaahay ku soo riday. Goolkaa marka bil ikhtisaar inagoo waqti ka faa'idaysanayna, qoraxdu geelinka horena ma daarto, geelinka dambena ma daaris, way ka wareegsan tahay qaarkay u taagan yihiin. أين أفقى الله لغي وهو من أخذ الأسباب إلى اليوم ووحي حيوانات كريئك إلى اليوم إله ما أودي إله ما إلى الله ثم أسباب تعالى قبر الأيام هكا حدي أي قلان وهو يعدد كورونا سلاء المدعين وقوبة لي هاي روالها أما ويمالا أما قابك الأرك إلا في رسو عدد كورونا هايان محي توضراء أي من السجيد كويه waayo labada hore ee la sheegay rajman bilkayd baa ayaa gadaa laga raaciyey rajman bilkayd wayaquuluuna marka sideed oo aygu sideenaya ayaa halkaas ayay galeen. Hadday halkaa ay galeen oo iimaankaana ay qaateen innahum fidyatun aamaruu birabbihim zidnaahum iimaana, ba ilaahay dhalinyaray ahaayeen ilaahay bay rumeeyeen, iimaan baanu u ziyaadinay. Halkaa intay ku jireen cadadkay ku jireen maxay ahayd? waxay ku jireen 309 oo bisha qabariga markii la tiriyo ilaa qabariga asala in la tiriyo ina cidata shuhuuri cindamaa isna cashara wakiilaha mushahara wakiilaha mulakaskari wakuli waa 12 bilood qabarigana waa midda dayaxa la tirsado. Marka midda dayaxa la tirsado waxay noqonaysaa 309 halkaa ku jireen. Kadib markii la soo bixiyey la weydiiyey intee ku nagaydeen, maalin iyo maalin barkeed bay dheheen. Markaasaa laga foofcaaso waayo kun warbur bixiya magaalooyinka lacagtii wixii oo dhan ay markii dambe ay arkeen xilligii inuus xilliga ahaynoo lacagihii isbedeleen wixii oo dhan isbedeleeno bacaamkii wixii la oleya isbedeleen. Idan dhalinyarada iyaga ah ee dadkoodii waa ka tageen, waa waxyaalaha macnaha dee u ka qaadanaya dadkuna waa sheegi doonaa hoyooyinkood iyo aabbahood oo shirki ku jira way faaruqeen, ilaahay dartood bay u faaruqeen, diinta ilaahay bayna u go-een, waana ka hijroodeena waa ka dhexbareen shirkiga iyo qoranki, allahna way u go-een, halkaasay galeen. Maxaa laga faa'idaysanayaa markaas? Waxaan doonaynaa inaynu soo koobno waxyaalaha laga faa'idaysanayo waxaa ka mid ah qisooyinka sadaas. Awalan, waxaa laga faa'idaysanayaa inay tahay dadka mar waxyaalo badan oo islaamku wuxuu qabto waxa soo saara inay dhalinyarada yihiin.
waxaanada rasmigaana qaata ama ragaadana waaweyn oo diintooda anfacaya. Ta kale laga qaadanayo waxa weeye, qofka hadduu alla rumeeyo iimaanna uu la yimaado, inuusan aabbihiina uga hibaysanin iimaankaas, hooyadiina uga hibaysanin walaa walbaa wax la yidhaahdo u sameeyo, mar haddii alla uu rumeeyo wixii diinta ah oo u go'o, wixii diinta waafaqsana oo qaata, wixii kalena bannaanka ka maro oo nin umal oo toosan u noqdo oo go'aanka xasmiga u qaato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waa qudwa oo inaga dayasha ay noogu sugan. Haddii matalan ay dad aynu dhexgalo saas oo kale amal ayna dhimo inaynu diinteeda la cararo oo inu meesha la aadi kara ku babaari kara aan adaaba god ahaato ama dur ahaato, dhib kastaa ku soo gaaro, waayo ilaahay diintiisii ma aad doonaysato waxba kaama baqnaa khayra iduya wal aakhira. Umuradaasoo dhan ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la iska baryeero cirshirkiga, cirshirkiga in la iska baryeero oo mar kasta aad garabka saarto qofka ee tawxiidka ah ee cibaadada iyo tawxiidka maarata haysta ee diinta ilaahay ku dhegan inaad maaragtay aad mar kasta garab aad u tahay oo garabka saarto. Sidoo kale al-ictizaal ahlul kufri aad ka dheeraato hijiradaas, umuro fara badan baynu ka qaadanayna iyo odaysho wanaagsan ayaa maaragta inoogu sugan. Waxaa kaloo inoogu sugan kolba ninka kula haysta mabda'a yaa walaalkaaga rasmiga ah. Isaga marka waxaan doonayaa iyada inaan intaas iskaga soo koobo biliktisaar anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya. Qisada labaad waa qisada gulaamka. Gulaamka in badan waa aragteen kutubta laydinku akriyay qaybi idinka idin ka mid a. Gulaamkaasi wuxuu ahaa kaana hunaaka malikan kaafiran, boqor kaafiran jiray. Boqorkaa kaafirka ah nin saaxi isiroola ayuu ahaa. Ninkaas iroolaha marta badan boqorada ay adeegsadaan dadka isiroolayaasha waxay dhahaan si boqortooyadood usii jirto, war waxa igu soo socda ii fiiri, dadka iga qaadi doonana fiiri. Waa la socotaa fircoon hadda waa kaa adeegeedo markii dambe lagula teliyada wax allaada wixii wiil dhasho wiil reer bani israaiil kaa qaadi doono tagade khaariji wixii gabdhahana banaanka ka mar. Labada da-oodee marka dhasha da-a lagu dayn jiray, da-a lagu dili jiray. Nabilahaabo wuxuu dhashay baa la dhahaa da-dii uu dayn jiray. Nabilahi muusena da-dii la dili jiray inuu dhasho ilaahay baa badbaadiyeyo, dee waa wakii gurigiisa ku soo koray oo usaysaada kuma dhex jiro. Idan ninkaas marka ninkii saaxiibka ahaa baa markii dambe wuxuu yidhi waniga waan gabaa, waan sii gabaabayaa, waan sii socdaa, waxaan rabaa inaan wiil sixirka aan kuu baro dhalinyarada iga soo qabato sixirka aan kuu baro. Qisada waxaa weyna muslim baa soo saaraya min xadiidi suhayb arumi, waana xadiis saxiixa sugan. Wiilka sixirka aan kuu baro haddii anigu waan tegayaa isoo saar, wiil yar baa loo keenay. Wiilkii waxaa layidhi sixirka oo iga baro wiil uu ku qasbaado yargoo yar uu garaacay. Wiilkii markii dambe ilaahay qadarkiisa iyo qadahiisa dhexda markuu usii socdo dariiqa uu sii socdo nin suufi ah oo suufi ah walaabahay suufi ah yaqaana oo raahib oo ah nimankii reer nasaare baqaayaadkooda ah oo raahibka inta badan waxay dhahaan nabiyullaahi ciise kuwii raacsanaa ee markii dambe inxiraaf ku dhacay iyo rahaab la dhahaa rubaan dhahaa rubaan. Ninkaasaa marka meel dariiqa ugu simari jiray isagoo dad waxbaraya markaas wada fadhiisan jiray, wax wanaagsan buu markii noqon jiray. Muddo markuu ka dhegdhegaysto marka uu gaara saaxiibkii, saaxiibkii baa garaacay, wuxuu yihi intan waqtiga aan isku hogay intan ma ahay maxaa u dahdaa, dhib badan buu kala kulmay. Ninkii raahibka ah maalintii dambe u sheegay wuxuu yidhi niyo arrintaas ay ugu dhacday ninkaas saaxiibkoo saaxiibolahay wax ibana wuu yidhi maalin walba u dhaa maxaad kusoo dahday. Khidu u dejiyo wuxuu yidhi markii aad isaga u tagta waxaad tidhahdaa cidda yaa isoo dahaysay, ciddu markay ku qabsatana waxaad tidhahdaa waxaa ninkii saaxiibka ah cashirka maanta igu dheeriyay, anigana dhexda iga baxi waxba sheegi. Wiilkii sidii sidaas waa khayrkaan u dhegaysan jira seenkeena xaggan uu ka baranayay wiilkii yaraa wiil yar waa walaal yaa maalin dambe daabad weyn oo waxyaalaha daabad maxaa la dhahaa kullu maa yadub cala wajhi alardi, waa allah wax aduu ku socda daabada dhahaa.
haddii curfiga lanacana wax afaladinaha loo adeegsadaa maa yadubo waxaa socda bahal weyn oo dadkiiba jidkii ka xabaastay oo la mari karin qof alaala qofka akaba madaxa ku dhufan way cuni funbaa jidkii dadku malayay ayay istaagtay ilaahay bu bariyo allow ninkaa raahibkee wax ka dhagaysta hadduu xaq yahay bahasha dadka dhibtay dhagaxa waa ku tuuliye awow dil oo ka jeceshahay ninkaas maxay ahay saaxiibaha dhagax yaro buu qaatay saan buu u tuuray markuu yihi ummadda eber ka dhigay dhinaca hore u baqtay markaasuu wiilkii wuxuu ogaaday xaqii dhabta ilaahayna waafajiyey raahibkii mutaro ogeyna oo arrintaasaa dhacday oo maanta bahashaasaa intaa saa'ide ayaa dhagaxa ku dilay ilaahay waafajiyey markaasuu wuxuu yidhi oo adigaa maanta horta iga daran arrintaa way weynaatay adigaa iga fadli badan ilaahayna iga dhow igana fiican marba haddaa intaad ilaahay baraday la waajiyo bahashii dadka dhibaysana saa iga dhiwatay horta shaaniga waaweye marka waxaad samaysaa satubtalaa waa lagu imtixaami doonaa soo xaqii maanan saa u qaadanin horta waa lagu imtixaamiye aniga ay sheegin iqarigu intaa igu kaalme waa lagu imtixaami doonaa waxaa jirtoo kale wiilka si gaar ah oo ilaahay ugu ilhaameeyey dadka baraska ku dhashay uu dawan jiray biidni illaahi sida ciise aad ku arteen dadka indhala-aanta ku dhasheen uu dawan jiray jirooyinka la garan waaye culcusna dadku ka dawan jiray isagan baa loo ogey jiray arrinta marka waxaa maqlay iyadoo arrintii saa tahay xaaladina sidaa tahay yaa nin jaliisulmelig albabarka la fariisan jiray yaa wuxuu maqlay ninkanaa dadka qofka u tagay bogsoon oo kuwa dhali ee ku dhagalay ku kastaba maalin dadku soo raadiyey isagoo hadaayaa kasiira wada xoolo badan isoo wada markaasuu yidhi maa hunaa maa haa hunaa kulluhum ajmac laka ala iskale wax an oo xoola oo meesha yaalla alla ku siinaya waxaan u soo kacayna inaad caafisaan usoo kacay markaasuu yihi niyo horta anigu bini aadam baana wax ma caafiye ilaahay baa wax caafiya xoolo uma baani horta xoolahaaga iska hayso caafimaadna ilaahay khaaliqa yaa bixiye haddaad iimaan timaado ilaahay rumaysoo tiraada aamantu billaah haddaad tidhaahdo ilaahay baa kuu bari isagaana ku caafin arrintaa oo adigayaan waa ilahay buu yihi aamantu billaahi ilaahay baa rumeeyey buu yihi hadduu ilaahay rumeeyey isagana ilaahay buu u baryado ilaah caafi kuu barsooday isagoo idha waaweyn cadcadle yuu boqorka u tegay markaasuu cad fadhiistay markaasuu yihi man radda basaraka indhahaaga yaa ku sooyay waa dhalaanay dabaa iga tagteen si rabbii rabbiga ay sooyay adigana rabbiga ku ahaa waraka rabbulayni ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay si rabbiga iyo rabbiga allah baa rabbi inoo ah adigana bil aadama ku loo qaatay waa la qaqabtay waa la camatuujiyey waa la dhibay ilaa uu ka tusay ugaalkii ninkan ay baday buu yihi arrintaasaa isu walaalkii haddii isagana la dhibay haddana raahibkii baa isagana si loo dhibay loo cadaabayay oo loo iqaabayay ninkii hore raahibkaaba isagana baray saddexdiinima bannaanka arrintooda taallaa haddii la sameeyey ninkii indhahalaa waxaa la yihi war diintaada ka dhaqo waxa diinta aad sheegayso eed sheeganayso anagu kugmadaasi ka dhaqo kama dhaqaday yii allah keliyaan aaminsanahay mauu ku qaatay xalad ah haddii uu sidaa yidhi oo go-aankaa u qaatay maxaa dhacday waa la deyey waa la khaarijiyey halkii waa lagulaahi dirtiba loo deyey haddana waa la soo kacay waxaa loo tegay raahibkii waxaa la yidhi waxaad dadka bartay waan aragnaaye ka naba mabda aad haysato aniga iroomay boqorkii baa dhahay jaahirkaa gaarka ahaa kama nabaday allah kitaabka ilahay waa ku dhibanaya walana usu xasana isagana waa la khaarijiyey waa la cadaabay tacdiib baa lagu dilay walaalka wiilkii yaraa baa loo yimid oo qisada ay wareegayso kudul wareegayso markaasaa la wayaa adiga ma ka noqonaysaa mabda'ana qaadatay oo ilaah kalaa jiraa rabbi kalaa jiraa mise adigana sidii nimankii baa ku gadaa maya kama noqonayo yii niman buu u dhiibay wuu yaro maya waxaad samaysaan waxaad samaysaa la taga qaada oo dadka maalaha hareerihiisa ee goofeed castay iyo balaayada buurtaas dhakada ka saara buurta markaad dhakada ka saartaan ka soo tuura meeshaa ku dhintay markaasuu yidhi
اللهم اكفنيهم بما شئت إلهي وكاكا كافي واحد دونت بورتي مكي ويلف ولاد يعني بورتي لقل قلت لقل قلت لقل مركاسي صورة دارتين استقر ويا انت قلت روح اتوقعين صورة اسكسة الله أي ويمي بابك ويمي مركاسي ما فعل أصحابك وردتك أقول لي أصحابك الأول كفارهم الله إلهي وكاكا كافي قولك ربي يا ربي ودوتها قرقوه صفيرة صغيرة ودوتها نحقق يا سارة وربطة نحققية دوتي بانا سارة قرر إن مكة يبطة نحن رمائسه كوكا دي منذ تاسات الأنصار وطوة الله محوين الله مغفرين بما شئت ودنجي دوتي مكة يبطة نحققية يا إيجي سالة تري يا إيجي رمائي ماشا كوكا تري سيدنا وصواب عيسوة سؤال الله أكبر وسكسر وتشغف جلب فسوري زاد ما فعل أصحابك ورمحي سما يدك كل إلهي بيجك في كفى عليهم الله إلهي بيجك في الحمد لله ويا ما مركب مركب سو مركب ده متعرف سو جيري اللي بجد ليه دعوتي بحب أسمع كتاب إلهي وهو يوفافه هو حلقتنا حلوة وأنا بيس وأنا كار والله مركب سو يلست بقاتلي يمدي لي كتير حتى تأخذ ما أمرك إلى أتك قارة طوحك وأمره أمور تصوصوات والمحاية رب إلا تنسان قد الله والرواد قف أشيء يسير لقد الله قف بأرده وإلا يدي تروس على النقطة برامش مركز سيو حاسم ويساء أنا باقا أموته وكتشيرو كبوغا باقا كبالوغا طوال لبوغا هل لبوغا صوبح هل فلا كلا صوبح مركز كلا صوبح هل كلا فلا وحات الأداء بسم الله ورب الأولاد وحان كنت هو يا أخوك يا نلك ويلك الرب جيسي مر إيسا أيام ويلك كنت هو يا سارة دكا مغري دكا وقد السكر ما يبطلنا على سروطه وحات الأداء ويلك الرب جيسا أيام ويلك كنت هو يا أيام فرعادا أيام أخوك يا ويلك الرب جيسي بعد أسكري بسم الله ورب الأولاد سارة هل كان إيقا سارة سيدي بيولي سيدي بيولي بسم الله ورب الوالد باشي وقاطي فلاني هل كان سكس علي هل كان مركو قس علي ويسا أولود علي أيو دعي أو دنتي دوكي شرويني دعي أمضو يسوتي هل مربين أهل صدح كوان بريكو إليهم في بعض الرواية أمرنا برب الغلام أمرنا برب الغلام أمرنا برب الغلام صدح كوان بريكو ويل كان ربكي وعبودي يعني نقرأ رمينا مركز عباق وشعر كوي أتباع دي سيبا رأينا هين والله قد حصل وقع نزل حديرك واحد كدك تولي مانتو وانا عايب بلايون ومعان عايب دوكي وطول رمينا ويساهل لنا أنا قرنا يه ودوين كان مجالا وصوار قرنا ميه كستو يكسو قرنا يه ضبئي مشلا خلط بلوك وروق اصحاب الهدوك سورد سورة البروج ويقولوا إليه إنه أطاس أنا والله كانت السيدي إنه التايم يقولوا له ما كانت مجالبا وضاك استور شوك وشا أفكي يقولوا له إليه يقولوا ضبنا كوش لا ضبنا يقولوا لا وحالة سوية مكا سيدي بها يالي ضبك يضمان وحالي الله الله ويكلم قواه من رجع عن أفكيرتي وعن ديني وشاقرها يا زبك ليه وعنها وإلى هذا أرجو وحقصوا من غير بطر كمرد إيسي إنت كانوا كل عليها لما أمدك استوحي الوائد قال ما كل ما لها طب كان كل إيه إلهي تليد سابراني نفتو إيه الديمين هل ما أمو أما هل أفضلنا يا تقاسعت خافت على ولدها الميّر ونهل ديني يا لعب سطرت وإلمها دواختها إما إلمها ندبه دي مركاسي يد استاكتي المهيئة شمت الواضح هذا الشيء الرب الإسرائيل إلى أفرط أي كمية يا روحي يا أمي لا تخف أنت على الحق تبكر المطرد حبا كنت أنت عرصان وقاسي إلي قرعة إذن على شيئك مهيئي ويلكا لكا هل كان نسميه خصابه يقول عيسى من بدايتها إلى نهايتها هي دعوة كاملة
إلى الله تعالى ودعوة الله الاستغفار هذا المرة هذا نفتي سيرة وشهيدنا وكل انتهي ضدك وجددي سيرة وقاري وضدك وعلى الإله أي رميان سنبه للسنين فقد فاز ونجح فلات معنى الوحوية وجددوا لي بحيتهاي ضدك إن الدين تعالى قاتل وإلى قاتل إصغر الله جنيد يزود عنطي إذا معنى الرسول أصبح حسنا إن المسال دين تنوات كان دعوة يدينا أي نصاع ووضن ما ينكستو إقشانا على قرنه تأصول الله عن حي وأرد الله تأينو أي أوضا هنا يدورينو تأمرك سنة صدحة بسوية كان صوقع قابيا ربا وطا يقو إفتا وسنة مصعب بن عمير مصعب بن عمير بن سديسة وأرد الله يرى الله ننكا إساقع كان من أهل المكان أرمك هذا وحال إلى هذا الله عبد الله يرى لك يديس وحال إلى هذا لؤلؤة أهل مكة ودائما أهل مكة يا دائما نهوها أقدر الناس مركز تأسحف في أعضر برد وما أنتم الأرام سأسوقوا فيني وشرف هذا جيدينك هوران الغرب حينتري جيدينك الدمار الغرب حينتري كما هو قبل ما قال لك ما حين تجي نوعده وهذا الشيء بل أنعم الله ما يتعلق بالدنيا أدوية الهيسي وما القبيل وقد أشيء وهو يدي أبي ويقول لك سر ما أنت الدم وقم على النبي والصالح صلى الله عليه وسلم عليه واسقرنا يوه دار الأرقم إن الأرقم اسكوك أنه يوم عليه وأنا مليل دار السمة تصدع للسنة السنة قاعد عودة دار الأرقم إن الأرقم يكش رجلين أيوه هذا مركب يتصل يدواهي مي آمن بلا إله إلا الله صلاة دي سيوي السيوة طب ومركع ويدي يددك قريعا ما لنت الدماء هيا ننبعر كي سيوة تكاية ويدي هو الشيء ويقول كاية وحارة كي محمد بيانه وقوكا قبار كنت تكاية ويسقرنا يا كي رسع لها ويقول كيوانا نكتب ما مضى روحي عيد بالي ما مضى ضدك اللقيه بيستاوى حقر ما بلان أو هوانك كرتلة بلانا وعجيبك وحاجة أقولك ما كبه تنبه إلا كان بارك رأيك تنبه ما ويلك إلا ما أنت هكا أهدي ها ويلك إلا ما أنت هكا أمقارك وهي أهدي والمسالة سالي إيش ها حيرا حضا حيرا وانا حيرا حمس بيالي قليل قلت تايم سويتو كان أدوه صوانا حضا مركا لالي حالي حضا مركا لالي حالي إبتا سوكر مركا لالي حالي وإرتاك وكوبتي يا لبني قول إيه جينا الأرض حبشة لأهل لبني قول مبقى هذا إلا لبني قول بل الأرض حبشة لبني بمورا عمتك حتى أنا مكي قول مرد دعوني إني مكي غير عن صارت إما ينك يمدى دعوني قادي دعوني أيه قادي مكو مرد نبه وكاق علي بيعالي إنا صدح كور ومنك كاق علي بوتي أيوه مكري وأوي من نبه أوي من صلى الله عليه وسلم علي حتى أنا وين مقشي وأقول يا أنا أنت مكاه بيتك بس كم عليه مكاسيو عنو كم هذايو الله نومه برنامج كاره كم هذايو مكاسيو ترى عليه هو يكوم إيه لست بأمك واحد يكوم واحد قاعد حيا ربنا سيره على غير يا أم هو بعد الفشهد لا إله إلا الله وكنت على هاي إنا قولي ستو كلمة التوحيد قبصو كلمة التوحيد قبصو إلهي لكوح النوم أنا قلت تاسم قولتا لها ويني ولا يرمين كرساني مركزات المكلمة التوحيد قبصو محمد راعه محمد راعه قليلا والله إلا راعين هذا قول أرغب أن كان دينيت كمان أبرا يكتابك على قاطي أرغب أن استعمى التامين قولتا لني نبي سيد سلاس أهم هو مرضي أول صفير في الإسلام صفير كي أوريه إلى درجة الإسلام نمان كي رير مدينة بأطروح إلى وحرمنا نين دين تيقان إلى نوصر بيتو دعوة الوفا فيه سيد الله درك دعوة دي مصيب بغي ومصيب فيه غي وضوك مصيب شيء وفا فيه وهل كاسو تيك صفير الإسلام أول صفير في الإسلام واحد دعي جهاد كي بعد عي أهد هدي جهاد كي أهد عي هليني قال جيسي قال شرفت الضوار السبب اللي قال أنا واحد الدعوة يستقرفها فيه نقال له ابن قمأة ابن قمأة نقال له
ayaa dilay shiinuhu ku dhintay istushida fi kitaabki ilaahay ku dhintay walaa an taquulu lama yuqtalu fii sabiili amwaat amwaat bal axyaa way nool yihiin oo shimbirahaas carshii hoos daaqayaro daaqayaro ku jira garantooda marka hadduu shahiiday oo u dhintay waxaa la isku dayay in la kanfo ma mid ama helay mara yar iyo go' yar baa loo helay xagga hore haddii laga saaro xagga galaal baa qalaalaani xagga dambe haddii laga saaro inta horaa qalaalaani idkirka geedka la yidhaahdo oo magaarka yar yarka ah ayaa qaybtii dambe laga saaray qaybtii dambe laga saaray naftu intayna ka bixin dagaalkii beder oo jihaadkii uu ku jiray yaa wuxuu arkay wiil isaga la dhashay oo nimankii muslimiinta ahaa ay mujaahidiinta haystaan markaasuu ahaano nimankana ay haystaan iga futi markaasuu nimanka ku haystaa walaal labay ah oo diinta ku araarowday adigu diinta iyo rasuulka adoo dagaalatay walaal ma dihin war ku adkeeya hooyadii xoolay leedahay ha furatee inoola qaada oo isla hooyada uraada walaal baraa macnaha markaad iimaan yeelato waa inay ku kala socay qofkaa saaxiib la noqon iyo qofka walaal iyo qof kale oo iska socon oo adan kala abuuri booqaa idan halkaasu ku shahiiday maxaa ka hadlaynaa ninkaasu maalqabeen buu ahaa inta hooyadiina saasay maalqabeen ahaa go-aankaasu qaatay diineed dadka muxuu uga tegay maxaan ka qaadanaynaa mabda'aagiiyo diintaada inaad ku ekaato dhalinyaronimadaada markay tahay meesha ugu toosan aad marto dadka wanaagsan iyo suxbada wanaagsana aad raacdo dayasho wanaagsan iyo mawaaqif iyo mowqifba inoogu sugan taana waa mid aad maratay macruufa oo loo yahay midda inoogu xigta qisada inoogu xigta waa zayd ibnu thaabit zayd ibnu thaabit kaatibi waxyi rasuulka ilaahay dadka wax ka qori jiray buu ku jiray rasuulka allah dadka wax ka qori jiray ayuu ku jiray ninka isaga oo kaatib waxyiga u qori jiray wuxuu ahaa mufti lmadiina madiina dadka niyaro u ahaa dadka fadwooro u ahaa madiina madiina oo diinta ku fadwooro wuxuu ahaa ashharu xafadata qur'aan ilkarim dadka ugu shuhuraysan xagga qur-aanka xifdigiisa ayuu ahaa waa ninka nebigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam hal bil niyo looqada cimraaniga ay reerihoodeen hal bil inoogu soo baro say waraaqaha ay keenaan oo khiyaanadoodii ay u ogaa nagaalada waxaa la leeyahay shan iyo toban sano iskuula ku jireen maa hal bil keliya bafiir nebigu kaga ekaaday oo leba inta yara dhagartooda aad akhrisida daa shan iyo toban sano markaad iskuul siiso diinta ilaahay magano ogagawoodeen markaad islaam baad ka guursan waa see carri ambaureerbabeela ka raadsan marka halkaana waxaa ku jirta xoowey bishaasa la qoreel iyo walaaqaha inoo soo diraan saad akhriso kuwa iyaguna u dir alufaaday soo dira kuwena ay taa aad u garato inooga dhagartooda u ogaano halbil keliya isii ninkaas ah ninka isaga dayasho wanaagsan baa loogu sugano ninka dhalinyarada wuxuu ahaa rag qur-aanka ninkii jamciyey markii dambe ee la yidhi markay dhacday xuruubu ridda oo nabiga ilaahay u geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayhi fii asnaai alqitaal ayaa abubakar baa tala sii wuxuu a nabiga qur-aan ah toddobaatan qura-a la dilay toddobaatan waa xarbu yamaana yamaana oo markay nimankii dabeer yidhahdeen nimankii nabigu geeriyooday sikana maba bixinayno fitada kaiir min ahl min alcarab marka qur-aanka wuxuu yihi qur-aani waxaan arkaa inay sii dhamaanayse qur-aanka soo jamciyo meelihii ay ku qorayeen ka soo jami xoolaha muusiyaradka iyo abubakar wuxuu yidhi abubakar oo dee sa nebigu ma ogeyni waa niga arrintaas sameey bui markii dambe isagaa sameeyey qur-aanka isagaa qoray dhaxalkaa wanaagsan buu ka tegay uswadaa wanaagsan iyo dayashadaa wanaagsanna wuu loo sameeyey isagana dayasho wanaagsan ayaa inoogu sugnaaday wiilka yarka ee qur-aanka ilaahay jamciyey qur-aanka ilaahay xafjiyey intana oo wanaaga sameeyey isagana waa inaynu arrintan ay uga qaadano oo maarata ku dayano qisada kale igu xigta oo iyadana waa dooni sooyinka hoosooda afjanaya sababa gaagaabinaya waxay tahay waa qisada usaamatu ibnu zayd usaamatu ibnu zayd waa dooraa rasuulillahi rasuulka ilahi mawlihiisii wey waa doonka rasuulka ilaahi ayuu ah aabihii isagii aabihiiba nebigaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam ninkaa isaga isagoo sideed iyo toban jir ah sideed iyo toban u fiirso innaga hadda soddonka kuwa jira waxba lagu aamini karaa hadday isku leeyihiin anoo hadday madarasaleyi waa lagu aamini karaa laakiin sod waxay ku qaangaaraan dadka iskuulka yaraanta lagu geeyey shan jirka saddex jirka lagu geeyey ilaa intaana ku jiray
barabarigana dhameeyey sekondarigana ku xibsiiyey koodkana ku xibsiiyey ciyaaraha iyo kubaddana ku xaldaaraaday waxay ku qaangaaraan marka u yaraadaan soddon inta ka dambaysa saa kusu leeleeno kubadda cagta kooda argentin brazil liverpool saasu leey ninkaa isagaa 18 saasaan ku keenay 18 ma feeliya yaa waxaa la yidhi horeya sariyada sariyada waxaa la idinka aan madaxweynaha weyn la socon baa dhahaa oo ilaalada bal aadan meel hebel naga soo ciday dheh idinka oo dhan alaa wata sariyada bay 400 eriyadaa saadaha wuu soo guuleystay hadduu soo guuleystay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi haa waa ninkan waxaad samaysaan sida hadda uu wamaanta guusha u soo gaadhay ciidamada soo socda ee reer rom loo diyaarin doono reer rom oo aad u fara badnaa isaga calanka hayo hogaamiyahana ha noqdo dardaarankii sidaa u seebo nebigu wuxuu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayhi abubakar sidiiq wuxuu yidhi calanka uu ninka nebigu u dhiibay salallahu calayhi wasalam calanka u dhiibay anigu ma fulayo isagaasaawadi marka wuxuu reer geeriyooday labaatantii buuxa marka hore 18 dhaleada loo dhiibay ciidamadii dhannayd iyo wixii oo dhan isagaa loo dhiibay soaad hogaamiyana waa 18 ogow ilaa 20 markii dambe halkaa maxayna ugu sugan ilmiheena iyo hooyaayana 18 diinta ilaahay iyo waxay tahay iyo waxa laga rabo iyo waajibaadka iyo waalidka qaabkiisa iyo kitaabka ilaahay difaaceeda iyo faafinteeda waa inaan ku tarbiyeen oo ilmi isagoo dabay tabatay ilmo noqdo xisil qaada oo mas-uul noqdo diin ilaahayna mas-uul ka noqdo dadka sale mas-uul ka noqdo laakiin hadduu qoorta laleeyo baalka kalena uga aad ka jeeday hangaw goorma waxtay nas-alaha alcafa alcaafiya idan ninkaa isaga marka heerkaas ayuu gaaray guushaa fara badanna uu soo hooyey isagoo ciidankii markaa lagu maatay dhamaystirina nebigu waa gaaray markii dambe waa loo dhamaystiray qisooyinka saa u soo ururiyo qisada toddobaad oo soo harakaynaya oo soo dadejinaya waa nin shaaq ah shaaq ah weli waqtiyahan ay dhacday talwey dhaweyd oo dhalinyaro ah yaabaha dhacday dukaan u geli jiray dukaankii hadduu geli jiray nin wax badan buu ahaa carab ah dukaankii suu geliyay maamaa maalinta dab u timid qof dumar ah yaa maalinta dab u timid markaasa waxay tii alaabtay ka gadatay alaabtii markay ka dhamaystiratay yar waxay tii odee waxaan rabaa guriga inaad iraacdo alaabta ila qaado alaabta inaad ila qaado oo guriga iraacdan rabaa maayay buu yidhi alaabta dadka uu kaga tegay dukaanka alaabta uu la qaaday guriga markuu geliyey oo guriga alaabtii la geliyey unbay albaabta soo xiratay niman waash maana u yeeratay waxay tii ninkan haduu baxo qolta hala dheereeyo arrimaha nanu kale damba ka leeyahay bas sidii baa la yidhi waxay tii gabadha halkaa ku jirta maarta oo gabadha dhashay shooqabiga waxaa ku jira ninkan quruxda badan bal ilmo uu ilan diin hadduu qofku lahay wuxuu doon iskaga fakeri mugta gabadhaa waa ka dhambalay tiri oo meeshaas gabadhaa u tag ilmo u qaar gabadhaas gabadhaa ilmo u qaar haddii kale waa maqanta qoorta lagu dheeray oo wiilya ma gabadhana maa dhib maale waa iska caadi xoogaa mas-uul baan u baahnaaye mas-uul isiiya ama toolet isiiya ama jo abamar hala isiiyo mas-uushi baa loo raadiyey mas-uushi markuu galay yuu wax allaala wixii saxara waddanka taa meesha taalay oo iyo meelaha ku dhalan weyday mas-uushi muduu gacanta gashaday iyo jirkiiso dhan jirkiisii cadaan ee kula labannaa saxarada bini-aadan ka timaaduu iska marmariyey wuu ismamariyey wax allaa wixii meesha yaalay uu soo gaari karay jirku iska wado iska mariy intuu iska mariy xaal meelabuu iska dhigay dhammaanti
oo gabadhaa ka sugnaatay. Qisooyinku way fara badan yihiin, wayna dhaadheer yihiin, laakiin waxaan doonayaa inaan waqtiga aan ilaaliyo, inkastoo hadda waqtiga la isiiyey waa qaarnimaya, laakiin haddana waxaan ka baqanaya inaan waqtiga dhaafo oo hayo. Waan soo afgaabinayaa, laakiin waxaa inoogu jirta oo intii aynu soo maray markii laysku wada celceliyo inoogu jirta inaynu ka qaadano alcibar duruus cibro waayo darsi oo ka qaadan casirnaba ilowaan nin walba inuu markii uu arimo uu arko ama dhugaadkeena ama diintiisa loo dhimo walaalka uu soo xusuusto dadka diinta oo dhinta iyagoo maalqabeena sida musa bin cumayr uu soo xusuusto asxaabu kahfi godka kale uu soo xusuusto musa bin cumayr oo maalqabeen ahaa maalqabeen ahaa diinta suu ugu khidmeeyey ee awalu safiir u noqday xoolahoodii iyo dharkiisii wixii oo la dhugaan jiray aynu soo xusuusan adduunya inayna macno lahayn oo weliba markii uu dagaalkaas ninkaasu diray gacantuu ku dhuftay ibnu qam ah gacanta markuu carabku se u istay carabka muslimiinta uwaday markaasuu gacantigaa lagu qabtay gacantigana haddana ka gooyay markaasuu haddana hadal ku qabsaday gosha arrintaas qisadiisu aan caadi aynan ahayn idan shacabka ama dadka dhallinyarada doorka ay leeyihin door caadi ama adduunku leeyihiin mar kasta oo diinkan loo qaado waxaa lagu leeyahay dhallinyarada ayaa labarka koowaad haddaynu usoo noqono asxaabta rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu leeyahay dhalmaad afdalkooda ilaa maa yucaddu bilasaabi dhallinyarada u lahaayeenba soddon iyo shan soddon iyo afar soddon iyo saddex ee labaatan iyo sideed sagaal iyo labaatan saxaabadu saasay ahayd jahaaday ee diinta alla kor u qaaday ciziga iyo sharafta keenay dad yaryar baha dhallinyaraa idan dhallinyaradu ha ogaato in ay macnaha doorkooda uusan ahayn door ciyaara uusan ahayn ilaahay qur-aankiisa kariimka meelo badan uu ku sheegay qisooyin badan oo kala duwana lagu sheegay oo iqaar soo qaadanay nabiyullaahi maxamedna sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlay toddobada carshiga allah harsanaysa toddobada carshiga harsanaysa waxaa ka mid ahaa shaabun nashaa biibaadati rabbi dhallinyaro ama gabad ahaato marka sida loota haddii wiil la sheegay gabadha way sheegan tahay haddaan si gaara loo sheegin way ku dheedirta annisaau shaqaa'iqu rijaal haweenka ragga laga jeexay markii nin la dhaco yain haweenku moodi annagana awayaan in way ku dhex jiraan haddaan gaar loo marin waaaawi ragga loogu sheegay cumuum ah haweenkiina ay ku jiraan shaab baa la yidhi shaabada ay ku jirtaa waa toddobada carshiga harsanaysa oo maarata xumaan loogu yeedhay xumaan baa loogu yeedhay markaasuu innii akhaafu allah ilaahay baa ka baqanay xumaan anu ma rabo zina ma rabo xumaan ma rabo qofu soo la dilay ma rabo sidaa la baqay carshiga allaha toddobada harsanaysa ka mid yihin hadday gabartahay hadday wiil tahay oo xadiiskaana toddobada lagu sheegay bay ka mid yihiin idan waxaan leenahay duruus faa badan oo kala gadisan iyo cirro iyo waano badan baa inoogu jira waxaan kusoo gabagabaynayaa inaynu maaratay aniga idinkaba anigoo sii gabaway laakiin dhallinyaradii way afjarada afartan baan ku afjaray se ugu badan yahay adna waa dhaafay laakiin duqayda darteed ruux daawar dhaa markii khayrkiiyo jahaadku yimaada meesha jirkucoos baa dhahay faristaan maka caaga ilaahay nagu ilhaameeyey inaan kitaabka difaacay diinta ilaahayna u dhibanno faafina ragga duba nas'alan cafa walcaafiya dhallinyaradana waxaan leeyahay kitaabka ilaahiy sunnada aynu ku wada dhegno wallahu aclam waxkam wailaa liqaa'il waalid